وفتيجي وهجاميني مدحين حجان كذلك الجمهورية دا سومالي لان إنجنير عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي معلمي لصور دافي بحولا شغوشو غي مقالة بور مي حرنتا قبل كاودل ايا وحاو سباح دا ورساكو كورميرك لدوان وكسو مري محكمة دا رفعان كي يحيري لالنتا قبل كاودل وحان وحافيسة دا محكمة دا سو كلا كل مي قرزورياش يحيري لالنتا رفعان كاول غلا وحان وغورين هالكاسي كهالي دوغا دقمة دا بور مي سليبان حسن حدي وحان وتلمامي وفتقي او وضي مدحونك حينك شمريد سومال لانو سوق مالتي وقود بيسيق بقبدي جوغة wax badan oo xogaal u noqday maanta waxaan halkan u joognaa oo hor joognaa xafiiska xeeralinta guud ee xeeraliya ku xigeenka xeeraliya guud ee qaranka ee gobolka Awdal oo maanta lagu wareejinayo madaxweena ku xigeenka ku wareejinayo gaari la kursala markii aan arkay baahiyaadka gobolka ka jira wixii halkii uu joogay ee baahida loogu sheegay uu kaga jawaabi karayay uu ku koyay gaarigaas wixii kalena tala isagii madaxweynuhu iskula noqon doona insha Allah aad iyo aad baad maasatay madaxweynuhu ku xigeen waa arrimaha dadka ee bulshada gobolka Awdal dhiri gelinaya runtii motivationna way nootahay shaqadiina way dardar gelinaysaa waana gaab marka horeba maqnaa ood ka fargareysay intii uu kormeerka ku guda jiray madaxweyne xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa xafiiska xeerada ilaalinta halkaasii ku gudoonsiiyay gaari Land Cruiser oo loogu talagalay madaxweyne xigeenka Soomaaliland oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxaan maanta halkan u joognaa in gaari sida urfiga dowladnimo tahay qolka halkaan nimidayaan ogaaday in xeeraryaha gobolku uu wax ku adeega haysan isagoo wax weyn oo ka mid ah garsoorka iyo maarta cadaaladda Soomaaliland ka mid ah anuga ana warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadiid u haysan isaga shaqaaliisa marka waxaan gartay gaari kuwii anagu maarta noo yaalay ee madaxweynaha yaalay maradood wixii waa wada dowladdu ma wixii baa wada inaan maarta ka soo qaadno xaggii madaxweynaha soo qaadno kuna wareejino si ugu dadka ugu adeego isagii shaqaaliisa ugu shaqeeyaan waana ku wareejina wakaa arina wakaana dawayaan ugu dambeyntii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka aanay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan wafdiga hoggaaminaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxa kale oo halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyay madaxweynaha kuxigeenka gaadhigii markuu arkay inuu xafiiska baahiyo qabo gaadhiga anaguna waanu gudoonay guntii gabagabadii madaxweyne xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal kulankaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu soo afjarayay khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyay ba ka dhex taagnaa maamulka gobolka Awdal wa Imran Xuseen Aadan wararka Muqbaaya telefishinka caalamiga Star TV Borama